soo dhawaada kaalinka waxbarashada ee qalam education platform. Waxaan rabnaa inaan halkan ardayda ugu sharaxno update-ka aan ku sameynay application-ka iyo waxyaabaha cusub ee aan ugu soo darnay ay ka faa'iideysan karaan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno in aan ardayda ugu soo kordhinay exercise annagoo uga shaqeynay oo ay ka daalacan karaan halkan. Inta video-ga aadan daawanin, macalinka uu sharaxayo jawaabaha iyo exercise-ka waxa aad tijaabin kartaa adiga inta ay gaarsiisan tahay fahamkaaga, ama inaad adiga inta ka shaqeyso marka hore aad istijaabiso, kadibna result aad hesho, kadibna wixii kaa khaldamay aad dib uga daawato macalinka sidoo uga shaqeynayo. Tusaale ahaan, hadda labada maado ee aan soo gelinay waa math iyo chemistry. Labadaas maado hadda diyaar ay ku yihiin, sidoo kale maadooyin kalantana way socdaan oo dhowaan ayaan soo gelin doonaa insha Allah. Waxaan eegaynaa marka maadada xisaabta. Maadada xisaabta marka aad furto, halkan sida kaaga muuqato waa jabtariskii jabtar 1 ilaa iyo 7, sidoo kalena jabtar walba waxaa kusii jiro cashiradiisii. Halkan midiga ee lessonska midiga ka xigta waxaa ku qoran exercise. Halkan waxaa kusii jiro comments haddii lacala ay wax khaldan aad aragto, ama cashir kuu shaqeyn waayo, ama cilad ay ku qabsato, halka ayaa comment ahaan ugu soo diri kartaa waxaad u baahan tahay. Okay, halkan marka waxaa ku jiro jabtariskii exercise koodi. Ardayga marka koobaad oo uu soo galo halkan waxa uu si firi isaga tijaabin karaa. Halkan ay ku qoran tahay exercise 1 oo tusaale ahaan halkan ay ku qoran tahay 1300 waa mid tijaabe oo hadda aniga aan sameeyey. Tusaale ahaan, marka maadaama ka aan horey u sameeyey, waxaan ku tusayaa chapter 2 oo kale. Halkan ay ku qoran tahay view ama ishaas ay ku qoran tahay ayaan ku dhufaynaa halka isha ay kasoo muuqato. Halkan chapter 2 questions, chapter 2 su'aalihiisi. Hadda resultkii aan haysano waa 100% waa ever 100%, wali isma natiijaban karin. Halkan waxaa ku xusan 3 su'aalood. 3 su'aalood ayaa waxaan sameynaynaa in aan isku dayno inaan sixi karno. Tusaale ahaan, xisaabta kore ayaa la weydiiyey, waxaan la siiyey 4 doorasho midkii saxan. Tusaale ahaan, number 1 ayaan gelinaynaa. Okay, taasi waan saxnay, ka gudub. Number 2 ayaa la weydiiyey haddana. Okay, taa ayaan gelinaynaa, taana waan qalanay. Okay, waxaan rabnaa marka inaan waxna qalanno waxna saxno si aan u ogaano wixii aan saxnay iyo wixii aan qalanay. Okay, tanna taa 2 ayaan doorayna, iyadana waan saxnay. Okay, continue. 3 su'aalood ayaa ahaayeen. 3 su'aalood scorekii waa kana 66% total questions ka 3 ahaayeen. Right answers 2, 2 kamid ayaan saxay 66%. Waxay ka dhigan tahay maadaama maadada 100% ay ahayd in su'aashiiba 33.3 oo kaanta lagu saxay, ama 2 su'aalo kamid a in lagu saxay 33 halka su'aal 3 lagu saxay 34. Waxaan dooran doonaa next. Next marka aan doorano, halka waxaa noogu qoran chapter 2 questions oo ah 66% in aan keenay. Waxaan rabnaa marka in 66% inaan daawano su'aasha aan qalanayna aan iska soo saxno. Halkan chapter 2 questions-ka oo aan keenay 66% hoosteeda waxaa igu qoran solution video. Halka ayaan ku dhufan doonaa solution video. Ka dambana wuxuu leeyahay lacag bixi si aad u daawato su'aalaha jawaabahooda. Waxaa xusid mudan halkan inay tahay 1 bil koorsadaas xisaabta ah. Exercise-kooda dhan waxaad ku mudaalacaysan kartaa $1 keliya. Haddii aad u baahan tahay 3 bilood inaad isku baxsatana waa $4 keliya. Marka waxaan u baahannahay in aan tusaale ahaan aan sameyno inaan $1 aan ku baxsanno ayaan rabnaa, maadaama aan rabno inaan xisaabta hadda aan eegno. Okay, halkan ayaa waxaad gelinaysaa taleefankaaga, aad lacagta ka direyso, kadibna waxaan dhahaynaa pay now.
waxaan dooran doonaa complete payment wa hayaag lacagti aan soo bixinay solution video gi marka aan doorano oo formayaa si automatic ah awl nama formaynin solution video oo ka wana formayaa okay halkan marka waxaan ka helayna su'aalihii hadda nala tusay aan doorashada ku sameeyay iyaga oo si faahfaahsan oo macallinka u sharxayo kadib waxaan dooranayaa su'aasha aan doonayo waydiin soo tabinaya maadada xisaabta qaybteeda dugsiga sare qasam form 4 waxaan ku jirnaa chapter exercise-yada ee buuga form 4 ka waxaan kasoo baxnay marka waa chapter exercise 1 oo chapter ka koowaad chapter exercise-kiisa iyo activity-giisa insha Allah maanta waxaan bilaabaynaa chapter ka labaad inta activity ku jirta kadib waxaan u gudbi doonaa marka chapter exercise-kiisa waxaan rajaynayaa inaad fahanteen oo aad ka faa'iidaysan doontaan insha Allah sidoo kale chemistry ayaa iyadana diyaar ah oo sidana kaanta aad uga faa'iidaysan kartaan maadooyinka tan dhowaan ayaan soo gelin doonaa insha Allah inta aan muuqaalka ku kulmi doono assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh